السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن دمت بسود هذا ولا الله قال يا وإن السلام يا سود هذا إن كستو يتحي إلى دمب وقت دمب إسكت تحي دمت وإن السلام يا سود هذا سود هذا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودوادا إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوكي سودوادا إن شاء الله. سودوادا محاربة وحير إن شاء الله إنا كهلا ما دام حدا دم بيسكت هاي إنا قصي دير هذا نمر بي إن شاء الله. وحب سود هذا إن شاء الله كل وحي ترى ورترى بعكارة أي سوم على ذو ترى هذا كل وحي ترى إن شاء الله وذ أقعد دونتان أنا نسوف رست برسفي عن سأي نسكو ورا السنو sort of weather. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سود واد سود واد سود واد سود واد شالي فيسبوك وانسو قلي حرق باي هي لكن فاينالي وفي عنا هي تحذيرني نوى الشقي سي انا وانو عافي ماد قبا سود واد انتي هبين وطينا هبين وناكسن انتي معلوم وطينا معلوم وناكسن لما انتي نسود واد وحا ان ربي انا كهلان ان شاء الله كل واد لوغان دونتان ورشرابة عكاري وحويان إن شاء الله دكتور نصابة عن بعربة سيغلق قاتان سأش أيان إني ودينا يا إن شاء الله سأش أيان إني ودينا وحيت هاي وحيالها كوساب سن نعم ما أنت أنا دلك مريكن كأيام كنا ولا هاي حرية دي دنا وانا هيستا إن قفنا اختيار كي جي إذا ما قاعدوا حرية دي دان كوها لا لو قد دي دان كوها لا دين تي دان هستا رقم كي دان هستا إن سيدا آن وليب أجيد دان وحان توغا دول أجنبي ون وليب إسلان هاين أني غو حجاب كي غوطا ونقاب كي غوطا أيان ما شاربا عمار كارا إن والي إسود وي والكام علي إسيي وحوتي نمضي دي والكام نمضي دي إلهي بقى انتبا إيغا قادي لكن هدنا أقلي إيو وحكار شو أيالا إسدافي تسالة وحال إنو وسينا يو وحكار ما وان قلو لهاي عاو آبا أو قلو لهاي سببتان كا قلو لهاي أنا إني شيء دونا إن شاء الله دي إلهي إدمو وحان مركز سؤاشن إنيك إنو ودينا يا وحاي تهاي أني يمان تدلك مريكن كأيان كنو لهاي كارها وحان كنو لهاي ودن ددق على عليهين أين الصومالي لهاين أمس إسلام أون لهاين حرية دقية وناقان كوهيستانا دلكي هو ينكم هايسن دل إسلام وكلنا مبانا تيجين با وحان صومالي كيهين حرية دقية وناقان حلقا كوهيستو ودن كمركن جوهوكم مانان هايسن أني يابا إسكاكي مرابيا sababtay tahay waxaan noo dheereed aflagaado waxaan noo dheereed magac xun oo noogu yeero waxaan noo dheereed sidoo kale cusurnimo aan bilaa aadanka aan jirin ayaa noo dheereed maanta iniku quxootinimo meel walba yurubta mareykanka adduunka meel walba joogtaan
carabtaa joogtaan. Hablihiinna xitaa waa la qaracaa, carabtu si xun baa u gashaa, waad aragteen. Kolkaad aragto qof walaalka oo Soomaaliya oo la qaraacayo ama wiil ama gabadh, intee ayaad gubataa? Intee ayaad ka xun? Ayaad, nacam, haddaad helayso qofka wax ku dhufanaya, waad googoosan lahayd, susaama. Waxa i kuleyliyay ee ma aragtay, caawa aad aad ii kuleyliyay, fiidiyow baan arkay. Aniga waxaan ahay gabadh Stetson Shiib ah oo Amerikaan ah oo Soomaaliyeed ah ayaan ahay. Sharcigayga waan leeyahay, xuquuqdayda waan leeyahay, bini'aadamnimadayda waan leeyahay. Diintaydii layguma cusurinaayo, dhaqankaygii layguma cusurinaayo, luuqadaydii layguma cusurinaayo. Wax walba xorriyad baan u leeyahay. Inta aan meesha xorriyadda aan ku haystana, maanta dalkayga Soomaaliyeed kumaanan haysan. Anoo gabar Soomaaliyeed ah, annagoo dad Soomaaliyeed ah, war diinta aad haysataan baanu haysanaa, war dhaqanka aad leedihiin baan leenahay, war diinta maxamediyaad eed haysataan baanu haysanaa. Su'aasha aniga markaa idhibta waxay tahay, maanta Donald Trump markii la dooranayay waa loo codeeyey? Nin walba ikhtiyaar wuxuu leeyahay ayuu ugu codeeyey. War warqad intuu nin walba buuxiyo boostada ku riday? War qof dib u soo eegay ma laha? War adduunyada aad u jeedaan shuruucyo ayaa u yaala? War dowladaha maxaa loo sameeyaa? War booliska maxaa loo sameeyaa? So inay dadka ilaaliyaan dalka iyo dadka ay kala ilaaliyaan soo maaha. So shicibku markuu dhiban yahay, kuwii ilaalin lahaa soo maaha. Waxaa marka aniga aan ka hadlayaa waxay tahay, annaga calanka Maraykanka haddaan hoos joogno dhib kuma qabnin. Laakiin calan walba oo Soomaali leeday markaan hoos joogno way oo dhibaatadu noogu dhacdaa. Ininkoo qaxooti nala ah, ininkoo weliba dal ininkoole aad ka timaadeen ood maanta qaxootiya, aad wadda aydaan lahayn aad u joogtaan, oo dhibaatadiisa aad ogtiidiin, inteed xanuunsataa, inteed danqataa? Horta bal xisaabtan, naf walba naftaad ka soo qaad. Sheekadan waxaan uga socdaa doorashada Soomaaliland. Soomaaliland nin walba ninkuu rabay ayuu codeynayay, nin walba ikhtiyaar buu leeyahay. Ma maanta waxay timid dee ikhtiyaarkii inaa layska qaado? Ma maanta waxay timid maxaad hebel ugu codayseen? Aniga ninka aan rabo ayaan u codeynayaa maanta dowladda Maraykanka. Qof alyaalo, qofka aan rabo ee isu soo sharaxa, een leeyahay dadkaaga iyo dalkaaga ayuu wax u qabanayaa, ilmahaaga fuyuujarkiisu wax u qabanayaa, ayaan anigu maanta dooranayaa. Wixii dan noogu jirta ayaan dooranayaa. Marka waxaan uga socdaa wax kale maaha. Xaafadda Daami waxay ka mid tahay Hargeysa xaafadaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Daami waxaa ku nool dadka gabooyaha ah. Maanta afkoogii ayay furteen, waana ku faraxsanahay maadaama afkooga furteen. Fiidowgana waan hayaa, afar jeer baa nala soo weeraray dhaheen. Daami gudaheeda ayaa lagu weerarayaa. Sideed u codayseen? War ma ikhtiyaarkii baa hadda layska qaadayaa? Bini'aadamnimadii aaway? War halkeed ku aragto qof bini'aadan oo ikhtiyaarkiisa laga qaadayo? War halkeed ku aragteen qof bili aadana oo choice-kiisa laga qaadayo? Nin walba choice buu leeyahay. Saad gurigaaga u maamulato ayuu nin walba ikhtiyaarkiisa u maamushaa. Siday kuula tahay haddii maanta gurigaaga inta lagugu soo galay lagu yaa gurigaaga sidan waxaa u qabanaynaa sidaa u qabo? Intee dul qaadan lahayd? Ii sheeg. Annaga halka hadda waxaanu u fadhinaa waa dhibanaha, waa dadkayaga walaalo. War anagu lacag kuma qaadano, fiidowyadan aan duubno lacag kuma qaadano, waan iska dhiliid garaynaa. Waxa kaliyan u fadhino waa xaqaan u dagaalamaynaa. War cidna ma hoos taagnin, war cidna ma baryayno, balse nabadgeliyaanu rabnaa, ammaan baan rabnaa. Ma fahanteen? Marka wax aan diidana waxay tahay maanta Daami afkeegay furatay. Ha furatay, waxaa ku furatay, ammaan baan rabnaa. Waxaan farintan u dirayaa dowladda Somaliland, madaxweynaheeda, horta qof la doortay Allahu aclam, ani maba ogiba doorashada dhacday, ani maba ogiba. Run ahaantiina wax la doortay oon caawa ku dhihi kara waa la doortay oo jira ma jiro.
كأن وحان كور هاي ملاحا وررك آن حيسيه إنان دغيستو وررك مرايكن كا يو ماركتي چينها يو ودانا دا كالي آيان حيسيه سو مالي وركي غردو وحانون لما دغيستان كارو وحلا كود دبحيران مركا آنيه دورشد سو مالي لين وحان كو أوغا هاي ملاحا وفرينتا وحان قدرايا madaxweynuhu doonaba ha ahaado madaxweynaha Soomaaliya Soomaaliland u soo baxay special waxa la yidhaahdaami waa xaafad xaafadaha Soomaaliland ka mid ah waxa ku nool waa dad inina dhaqan ah oo inina diin ah oo dadkiini ah waxyaalaha qaar kood xanuun bay leedahay waxa weeyaan daami dadka weeraraya dadka habeen badhada weeraraya daami waxa la yidhaahdaa waxaafadaha aadka looga boqo waa sidaan ku maqlay kolley anigu weligii ma tegi mana arag laakiin waa maqlay waxaa la ii sheegay daami xaafada la geli karo inayna ahayn oo yihiin goobaha dagaalkuuba ka kaco because waa dad dagaal badanaan ku maqlay horta ani daami aqoon uma lihi laakiin hadalladooda markaan dhageystay waxay idhaahdeen anagu dad masaakiinaan nahay dad muruqmaalaan nahay ammaanka aan helno maanta Soomaaliland dowlad bay sugayaan dowlad bay dhisanayaan waa dowlad gooni u taagan marka shicibkii calanka hoos taagnaa haddii lagala hoos baxo waa fool xumo caalamkuna way nagu soo jeedsanayaa because awalba waxaan la dhihi jiray Soomaali diid baad ahaydeen tan hadday dhacdana hadda koor daami waa la gubay hadda hadday dhacdana tu weynaanaysay noqonaysaa mana fiicna dad kula dal ah oo dalkii kula wadaaga oo dadnimadii kula wadaaga oo walaaltinimadii kula wadaaga inaad xasuuqda waa laga wanaagsan yahay daami choice-kooga raaceen waxay raaceen wixii u dan ah waxay raaceen wixii iyaga ay jeclaasteen because nin walba wixii dan u ah ayuu doortaa wixii dan u ah unbuuna maxayda u dhaqdhaqaaqa marka daami haddii ikhtiyaarkeega u kacday oo qofkay rabeen islahaayeen ama weynay soo bix ama waxbu inay tari inaad taa lagu eedeeyo oo weliba la soo weeraro waa mid qalad ah marka waxaan leeyahay xaafadaha waa xaafada oldiga ahna ee daami ka mid ahaa taariikhdana nin walba uu yaqaanaa Soomaali waa istaqaanaa nin walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa taariikhda Soomaaliland nin walba uu yaqaanaa marka waxaan leeyahay hal kala xishoodo dadka shicibka ee hoostiina jooga ammaan hay niga helaan ammaan hay niga helaan qaar badan ayaa soo xayd xaydan doona laakiin runtu waxay tahay dadka inagu hoos nool anuuna qofna caayeen dowladna caayeen cidna cambaaraynin dadka shicibka ee inagu hoos nool ka daaya xusnimada aad kula dhaqmaysaan wax alyaale waxa aad dheertihiin ma jirto wax alyaale waxa aad dhaantaa ma jirto diintaad haysata diin ka duwan may haysataa waa maya su-aasha daami ma kaniisad baa ka dhexdhaysan waa maya meesha hadda iyo koobaaba lahaa hargeysa laga ogolaaday kaniisad marka waxaan leeyahay dadka waa dad inila diin ah inila dhaqan ah oo walaaladiin ah ka dhaafa waxa aad ku sameynaysaan waa xaq darro waa gardaro xaafad xaafad inay u wareegtaa waa qalad dad walaalaad tihiin dad isku dalaad tihiin dad wax walba wadaagaad tihiin marka cadow ha isku noqonina daamina ammaan ha hesho daam cidday jeclaatay doorashadooda codkaga iyaga ikhtiyaar kale ma ikhtiyaarkii waa la isku haystaa ikhtiyaarka hadda iskugu timaado nin walba de waxa la leeyahay dacwo meel bay xagatahay ninkii roon baa reer u hadhay marka waxaa sabay intuuna dhicin shicibka in hoos jooga ee waliba khaas ahaan dadka gabooye ah ammaan hay niga helaan daami hadda intay kacday dad u codaysay ama madaxweyne inay doortaan ay rabeen dantooda ayaa ku jirtay oo wixii dankooda ugu jirto ayay dooranayaan waxaan laakiin aniga for example maanta shaqaa ban aadaya shaqada haddayna dan iigu jirin maan aadaya waa maya wixii dan iigu jirto ayaan raadsanaya taa inukuna ogaada qofka bila aadanka ikhtiyaarka toora lagama qaado
waxaan ula hadlayaa khaas ahaan dowladda ayaan leeyahay, shicibkan ininka ayaa ah kuwii dalka iyo dadka kala badbaadin lahaa. Waa inaad shicibka aad la hadashaan, ama boolis ha ahaado, ama hogaamiye ha ahaado, ama qofku doon ha ahaado. Anagu diidnay dulmigii hore, diidnay dulmigii hore, waanu ka hadlaynaa anaga dadkayga u taagan had iyo habeen. Qaladna ma ogolin, gardarana ma ogolin. Ninkii isu noo malaynayo maalin bay kugu weynaan doontaa. Xisaabtama, dal baad leedahay, dad baad leedahay, qaxootinimada qurbahaad ku wada joogtaan. Waana lays wala ogyahay dadka aad cusureynaysaan, ed noocaa ku samaynaysaan, qaarkood magacyadooda ayaad maanta ku biishataan. Kuwa Afrika joogana aad ku biishaan, ininkuna halkan baabuur cadcad iyo guryo loo inkamiya shishin eed aad ka dhex sheekaysaan. Marka ha lays ammaan siiyo ninkii maxay hayday wax xun sheegaya iyo ninkii wax wanaagsan sheegayaba, ha lays ammaan siiyo. Waxa weeye xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa qalad. Ikhtiyaarka yaan laga qaadin, qofka ay rabaan bay u codaynayaan, qofka ay rabaan bay u kacayaan. Marka taatu inta la iskugu soo baxo la yiraahdo war maxaad u hebel ugu codayseen, waa gardaro, waa dulmi cad, Ilaahayna dulmiga ma ogola. Marka waxaan leeyahay dad yahay dib iskugu laabta, ka xishooda, ummaddan waa ummad Nabi Maxamed eh, Ilaahayna abuuray oo ummad inalamade, ka xishooda Ilaahiniini abuuray. War adduunyada laba maalmood baad joogaysaa, waa dhiman doontaa. Afartan guri inta ka sokaysana waa lagu weydiin doonaa. Haddii aad isleeda qof waa dili oo hargeysaad ku raaxaysana, ogow taasi ma dhacayse. Waxaad ogaataa nin walba xisaabtiisa inuu Alla subxaana qaadira ka dambeeyo. Marka waxaan leeyahay daami ammaanka ha loogu dadaalo. Dowladda fariimtan aan u dirayaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shicibka ku hoos jooga qalad ayaan lagu dayin. Waxaasi doorasho ahayd, doorashaduna ninkii soo baxay eed ininku jeclaateen, hadduu inii soo baxay iyo hadduuna inii soo bixinba ani waxaan ka warhaya malaha. Laakiin waxaan leeyahay nin walba oo madaxweyne ah maanta u soo baxay, inkastoona magaciisa haynin, waxaan leeyahay shicibka inii hoos jooga ammaan ha iniga helo, ammaan ha iniga helaan. Lana hadla shicibka Soomaaliland, kuwa qurba joogta ah dacid ay waxyeelayaan malaha, oo iyagii baabatoodii la gargarta maayo ma fahantay. Laakiin oo qurbaha nin ku boojayn karo cidcid wax uga qaadi kara malaha. Afar gacmooda iska hortagina min la dila, allahu aclam. Nin walba halkan wadniya kaliyuu leeyahay, qofi qof kuma taagsanayo. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa waddankii, waxaa la yidhi carro kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Marka waxaan leeyahay dadka yar ee gabooyaha daami degan iska amaasiya, waa muruqoogay maalaan, waa dad masaakiina, waa dad walaalihiin ah, waxaa ku nool caruur yaryar oo majaajuli ah. Marka xasuuqu ma wanaagsana qof ma aragtay dariskaaga oo walaalkaaya ood isla soo korteen, xasuuqu ma wanaagsana. Waxaan saa u leeyahay markii la isdagaalo sheekadu waxay ka bilaabataa kanaa inaadeerkay ahaa, laguma dhahayo kanaa dariskayga ahaa. Dariskaad 40 sano aad dariska ahaydeen, hal naag oo iska soo galaan dabo ficiid Allaan ku dhaartay ayay kaaga helinaysaa maalintaad isku dhacdaan. Waxyaalahaasina waa waxyaalaha xaaraantuna Ilaahay raalliga ka ahayn. War ogow nin walba ninku dariskaaga yahuu kaaga walaalsan yahay. Waa walaalka, waa qof kula dhashay, waa qof diinta kula wadaaga. Marka adiga haddii aad maanta wax yeesho qof Ilaahay ku abuuri ma kaaga tagaya, waa maya, waa lagaa jaraya, adigana maalin bay kugu dhacaysaa. Marka aniga ahaantayda, inkastoona daami aragweligiina Soomaaliland aana tegin, waxaan leeyahay dad yahooni dadkaa yar ee shicibkayni ag jooga, ammaan ha iniga helaan, ka daaya dhibaatada. Maanta wallaahi waan ka danqaday, waan ka xanuunsaday, waxaan isweydiiyey maanta aniga baan dhahay shukri ahaantayda qurbaha ayaan ku noolahay, qofkaan rabaan u codaynayaa, qofna ima dhahayo sideed ugu codayso la ima soo weerarayo. Maanta naag Soomaaliland u dhalatay gurigeyga inta itay ii timaado ima dhihi karto sideed ugu codaysay, no awooddaa ma laha. Marka walaal, nin walba meelbu awood ku leeyahay. Haddaad adi moodda inaad halka awood ku leedahay, ogaanteed lahow ninkii gardarowada Ilaahay baa u jeeda. Marka waxaan leeyahay farintan waxaan u diray dowladda, waxaan leeyahay shicibka ha la ilaaliyo, yaan dhibaato la soo gaadhsiinin, ammaan ha la siiyo.
إنك هدو مدحوينة إني صوب بحي هدونا إني صوب بحين أني تاسي إما خصيصة وحاي خصيصة ضدك إنتا كنور نبات قلية ضدان خصيصة مركا نبات قلية ها هيلان نبات قليو ها هيلان تاسو قران دولد أن أوجد بنايا دولد أيان لها لايا وغانتين لهذا قف والبو ويصير با أدونك مال والبو أفرعيا سو مالين ويصير با أفرعيا نيويورك وسيدا أنكو مغلي مركا نيو والبو تاذا أبقو مركا وحان لي هاي دامي هلا أماسيو ودو ولاليهينا إن لدقان أه إن لدين أه هلا أماسيو حقيق إيرون تاتاس أه وحا أنيغ إيغسي ما أركتي إيغسي ياب بدن داد بدن أفرم ما أركتي دامي أه أيا مريكا كوكونور شاركي هرقف سنين دسكو جنوي سوا عواضيا شي ما يوبان لي هاي حشوضة داد كينا أوهادلا داد كينا أوهادلا شاركا إيا شلمدة وحبا هادالا شاني فاميل كاغا أيا بار أوف هالكا كونور يو هافت إنا فاميل كاغا أوكادو أوكا هادا شو انت وحلي يلايو انت الحسوقة يو إنا ذي كولا دالت أنيغو أنون حمام فافينين أفلاقات دفافينين إننا وحبا أورنين وحلي يددك هلا أماسيو أمان هاي نيغا هلان ديني دولميكي وكلمة عن لي هاي هدي قبوي بر هور استاج لها إقعما إسقفسن لهايين شاك هذا ما باي دعذين با والله نين دعذين مركا وحن لي هاي ضدي هون تشادا خاصان دتك قبويان لها ليا تشادا فرق رفول من دقضو نو والبو نيكاغا كهورن ودي چربا وحلقو قبسادا مركا دتك ايجا ايان تان كوانين ايان dulmi gana halaga daayo waxa soo dulmi ina qof ikhtiyaarkiisa laga qaado oo la yiraahdo sababteed hebel ugu codeynaysa ina lagu soo weeraro afar jeer waa wax foolxun waana ceeb waana foolxumo dadka waxa sameeynaa waxaan leeyahay dawladdiina iyo dadkiina ayaad ceebeynaysaan midda labaad dadka waxa sameeynaa qofka aad doorateen haduu inii soo baxay iyo haduuna inii soo bixin ba sharaf dhacayay taas ku tahay sababtoo tahay ininka ayaa qofka hoosna u dhigi kara korna u qaadi kara marka ininku halkaad maxay heeday wax kale ka sameyn lahaydeen oo wanaagsan waxaad eegatan in xafadaha kale lama wareeyo lama weerarin ee waxa la weeraro kaliya daami oo kaliya the reason ee loo weeraray waxa la yidhi nin doqona baa la yidhi ayaa subax kasta wiil yar buu dili jiraa la dhah adi isku faac bay ahaayeen uu ka roona laakiin doqon buu ahaa uu dili jiraa la yidhi uu dili jiray uu dili jiray waxaa la yidhi maalinba markaa la kaxay markaasuu yidhi naftu mar bay baxdaa الله ku dhaartay wixii ku dhacay inuu xawayaan cunay inuu bila aadan ku dhagay ayaa la kala garan waay marka duqnimadu ma fiicna ina meesha qofka jiricda san aad aadaan ma aha qabiiladiina kale waa ka soo gabanaysaan waxaad ogtahay intana ina in yar oo kala furrisan ay tahay intaas marka ku goobanaysan sidii diyaaradii xabashida arjooga arjooga runta wax inay sheegaan laadihiin dadkaasi waa dad Soomaaliyeed duqnimada iska daaya imisa qabiil ayaa u codeeyay maxay heeday wadani ma gabooyo qol ayaa u codeeyay waa maya su'aasho wuxuu wiilku yiraahaa aqtaay garaynina only dami xafadahan bay la mid tahay marka duqnimadu yeena meel xun ka ridin marka waxa la yeeshay shicibka ku meereysanaya dami arme adiga waxan kugu dhacaan daami hala amaasiyo farahana halaga qaado xasuuqana halaga daayo ikhtiyaar bay leeyihiin ninka rabaan baa u codeynayaan daamina u farinta baan u diraya waxaan leeyahay reer daamisaad u dhantiin waa inaad joogsataan oo gacmaha isqabsataan oo wax isku qabataan oo ma aragtay isgarabsataan wala socotaan ikhtiyaarka ininkaale qofka arabtaan baad u codeynaysaan dulmigii hore waa la diiday gabooyo shiish wanaag baatiin magaco bilaashu ma bixin naftu mar bay baxdaa wixii afaarihiina soo gala
wixii ini soo doonta dowlad baad hoos joogtaan, calan baa hoos joogtaan, calanka Soomaalilayn haddaad dowlad dhaba tihiin oo dowlada run aad tihiin, na tusa xaqiiqda. Daami ammaan ha hesho haddaad dowlad gooni u taagan tihiin. Shicibkaas inila dhashay, inila dhiigbaxa, ee meel walba inila jooga, ee maaragtay isku dadkii isku dalka tiidiin, eed maanta xasuuqaysiin, dadka un ammaan siiya, wa haddaad dowlad jirta aad tihiin. Wax kale ma dhahayo, wa haddaad dowlad jirta aad tihiin Soomaalilaynay, bal dadka walaaladiin eyni ag jooga xaqooga siiya. Carbal xaqooga siiya. Wa haddaad dowlad jirta tihiin. Soomaali weyna inni maqasha. Fiidiyowgan uu soconayaa. Wa haddaad dowlad runa tihiin weeyaan. Carbal dadkaa yar eyni hoos jooga. Ee caalankiina hoos jooga bal wax u qabta. Waxaad u qabataan daaye sideed hebel ugu codayseen ayaabad ku ururaysaan. War intii dad ee adduunka abuuxisay ee qabiil kasta lahaa ee isaaqoo dhan ka mid ahaa kuwii maxaad u doonan weyseen? Ilaan wixii xun baxaa waale, waxaa la doqoshdu meesha jilicda sun bay aadaa. War waxyaalaha qaarkood waa foolxumo, waa ceeb, waa duqonnimo. Hal xaafad oo hal qabiila inaad isha ku foorarsaan waa laga fiican yahay. Waa mid ceeb inay ah, waa mid foolxumo inay ah. Waa runta iyo xaqiiqda marka laga hadlo. Ilaa baan kugu dhaarshay imisa oo qabiilaa codeeyay. Waay oo qabiilada kale loo raadsan waay. Jasmaga xaafadda un loo raadsaday. Warnii oo isku xishooda. Isku xishooda. Adduunkan laguma raagayo isku xishooda. Nin walbo haddaad maanta wax qof walaalkaaya yeesho, Alla subxaana qaadira ayaa kaa goynaaya. Laakiin ogow, hal qof hal qof uu iska celin karaa, laakiin hal qof carro iskama celin karo, taa ogaada. Taasaa lagu kala awood badan yahay, ee maa hal qof inuu hal qof ka awood badan yahay. Ana wax yar inii sheegaayo. Hadda kahor ayaa ani taariikh ugu dhacday anigan kula hadlaayo. Laba hablood oo xabar wadaag ah, wallaahi oo billaahi oo tal, inay hadda idaawanayaan baa laga yaabaa. Labada gabdhoodba isaaq bay ahaayeen, ilow iimaanka iga qaad, labaduba isaaq bay ahaayeen. Midiba saaxiibaday bay noqon doontaa, midna maxay ahayd iyada xabar wadaagtay. Waxaa dhacday inay labadoodu subaxdii markaa meherada u socdo inay intay dhexday istaagaan xaafadoodan hor maraa moogt, inaa ka dhalayga saar, labada wayga waaweyn yihiin. Waa la itumaa, waa la itumaa, subax kasta waa la itumaa, waa la itumaa. Ma tiramisa boo, waxaa layga dhigaa, maxaa kaa galay? Anoo hulfulfa meesha ka baxaa. Wallaahi billaahi waa habeen badh. Aniga kula hadlaaya waa laba, mid gadaalay igu dhegtaa, mid intan timo dhaadheeraan leeyahay dhan kastaa la ifujista. Miskiin yaroo qureec aabaheed u wadataanahay oo meherada ka gaadhsiinaysa. Cid ila socota ma laha, waa la ituma, labadooyga waaweyn yihiin. Maalinaa markaa u fikiray, waxaan ku yidhi dhegaysta, mid mid maad iskaa kicilin kartaan baan ku yidhi. Wallaahi thumma wallaahi waa habeen badh. Markaas dhe haa, ma annaga waan iskaa kacilinaynaa, waan ku qaraaci. Waa yihaandha, adigu heblay baan idhi, masaajid baa naga soo horjeeday. Adigu heblay baan kuyidhi, orodo kuma aminaya baan halkan ha joogsanin. Ilaan waxaan ogaa danta ku dhagay ina korka iga dilayse. Adigu intaad orodsi sii daysa baan kuyidhi masaajidka hor joogso. Way isi sii daysa, waa habar wadaagteedii ah, way isi sii daysa. Inay daawanaysaa laga yaaba, way taqaanaa. Orodo isi sii daysa, nararara, qudha masaajidkii bay hor joogsatay. Dhab, markaan arkay inay masaajidkii hor taagan tahay, wallaahi baan ku dhaartay ilaan ciil kugu raagaa u darane. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi naagtii weyneed wax ku dhagaal garo waayo. Dhan kan goosu xag ilaa ciil bay igu raagoo naag subax kasta la tumayay baan ahaaye. Alla ma sadaan u galay, waxaa la yidhi nin aan aarsan uurka hooyadiisu ku jira. Waan ka soo go'ay, maxaa kaa galay baan uga soo go'ay. Markaasaan arkay tii kale oo soo rooraysa xuguguguguguf. Intaan ka dulbooday ayaan orisa sii daayo. Markaa duqunnimadu ma fiicna, hal mar haddii meesha kaaga dhigto waad ku sii soconaysaa. Taa example baa inaygu soo qaadanaya. Hal qof hal qof uu iska celin karaa, dacawaba meel bay xagatahay, laakiin guuto iskama celin karo. Anigaygan kula hadlaayo wallaahi waa igu dhacday.
لكن تنين بو مالين بو افتر داد وحاد عدي انا انا اي صاحب الى نقط تي ان عناي اي صاحب اي قد لقطو الى الصعوطة اون ولا ما عرفتي صاحب النقطة الدونك هذا وحكستات كلا كل ميسا وحكست أيد كلا كل ميسا مركا وحان ليهي داد كان ادو جيدان داد عبسادا ماها ودنهو غيليهين كليوهو غيليهين لكن نمبا ميل ايا عيشا ماشا داد كيغا عيشا وانا قانا ماشا داد كيغا ريبتا وانا قانا انون قوبت انك الشيغين انين كان اني شيغين لكن وحان ليهي داد يهو كعا تشادا ان داد كي تشاي يا مجي عين باية تشادا تشادا بريو والد ديدي ور والد ديدي إلهي بأن أبوري إلهي بأن أبوري سبحان الله بريو والد ديدي ونهي أو مركا أنكلا حشونو أنكلا حشونو مرايكم كو إيا يروب تبا عيد دوضا نوغ ما فانا نما حسوقاني حسوق نماذا إسكا داية داد كي نبا قربها إيا يروب تا إيا مرايكم كي جوغاني إذا ما حسوق دو waa cunaan fuudistaan ka cunaan shishin eeday ku raaxaystaan loo in kamay ku raaxaystaan dawladda ayaa beesha cidnana wax ma tiraahdo warniyo maanta ilaahay haduu cadaanka kugu kiciyo uu ku xasuuqo sidaan anaga aan maanta leena dhihilaydeen dawladdayada soomaaliya ina soo gaadhay soomaalila websiteka aan fadhina fadhiisan lahaydeen warniyo xanuunka markaasaa dareemi lahaydeen marka hala iska daayo dhibaatada maanta jirta hala iska daayo daam waa dad masaakiin cidnana ma dhibaane hala ammaan siiyo masaakiin baa ku nool murugmaala war dowladnimo hadday noqoto shaqo kasta hadday noqoto war waxay nagu haystaan malaha meeshaasay degan yihiina waa xoogoogay maalaane ammaan ha inaga helaan war ammaan ma inaga heli karaan ammaan ha inaga helaan war dowladda soomaaliland baan la hadlaya shicibkiina qabsada shicibkiina qabsada dadka masaakiinta ah hal ammaan siiyo ammaan hay niga helaan ammaan hay niga helaan walaal annaguba waa ka maanta qurbahanay nala wada joogaan qaarkood xitaa magacyadeeda ku joogan ilaaba nagu dhaarshe war cidnana annagu ma eriyanno qofna ma nidhaan magacyadii baad ku soo baxday qabiilkaygii baad ku timiday sidaan baad tahay ma dhahno war maxay niidiida markaa wanaagiyo walaaltinimadii ininka waniyo dhulka la iskuma cidhiidhiyey allihiina ka baqa nin walba waad dhiman doontaaye il yar baa walaal kaa dambeeya wallaahi saddex usul baa dhulka lagaa dhigaya camalkaago keliyaana ku raacaya niyoalla ilaahiina ka cabsada kala xishooda dadkaa iska ammaansiiya ku tusaale qaata inta maanta dhiban walaal marka ilaahiina ka baqa maadaamo tiin dowladda soomaalilan bliis bliis waxaan rashbadda waxa wada dowlad yahay waa inaad la hadashaan yayna waxaan mar dambe soo noqon shicibkaasi ammaan ha helo shicibkaasi ammaan ha helo haddaad tiin weeyaan dowlad la og yahay wa haddaad dowlad la og yahoo gooni u taagan haddaad tiidiin bar shicibkaa ini hoos taagan calankiina taagan ammaanna ha inaga helaan xaqoodii xuquuqdoodana ha helaan anaa farinta inii soo diraya farinta anigaa inii soo diraya magacaygoo saddexaan haddaad u baahan tihiinna waxaa la yidhaha shukri cabdullaahi hadda inaad isoo raadsataan aad u baahan tahayn magacayga shukri cabdullaahi baa la yidhaahaa marka waxaan leeyahay dad iyo howni anigaygan kula hadlaaya waxaa ka qaybo galaa meelaha maaragtay dadka raydka loo dagaalamo waan ku jiraa alxamdulilah war dad gaalaan u dagaalanaa oon xaqooga usoo ridnaa maxaa diida qof walaalkay ila dhiiga oo ila dhaqan ah inaan xaqiisa usoo rido maalin inaad daawan doontaan baa laga yaabaa oon soo qaadan doono boorar waaweynoo gabooyuhu ku qoran yahay markaas sabraasi inigu noqon niyo nin walbow allahaaga ka boqo dadkaana hala ammaan siiyo ani xili dambe ii tahay sheerna dhaha dadku ha arkaan hala ammaan siiyo daami hala ammaan siiyo waxaa la yidhi magaca waa laga bedelay muka mukaramaa loo bixiyey hala ammaan siiyo walaalo hala ammaan siiyo dadka waa walaalihiin waa inila diin waa inila dad waa inila dhaqan waxaad ku fadli dheertiin ma jirto hal baad tihiin ummaddii nebi maxamed baad tihiin laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah ee leedahay ee calankaaga calankaaga ha ceebaynin calankaaga waxaa ku qoran laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah ray soo ha ceebaynin calankaaga ha ceebaynin calanka calan la gubo uu ka sharaf weyn yahay maadaamo laa ilaaha ilallah maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay ha ceebaynin ha ceebaynin calankaas
calanka qof walbo laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah inuu ku hoos noolaanayo ayay dadku aaminsan yihiin. Ashahaada ku qortay meenes qof walbo ashahaadanayo inuu calankaas ku hoos noolaan karo. Marka qof ashahaadanayo walaalka oo calankaas kula wata, ha u diidin xorriyadiisana, ha ka qaadin dhaqankiisana, ha ka qaadin, ee ammaan ha inaga helaan, ammaan ha inaga helaan. Dowladda Soomaaliland waa haddaad dowlad jirta tiidiin, ammaan ha inalaga helo. Waa dad walaalihiina, waa dad walaal, waa inagu celcelinaya. Baryayga ma aha, baryayga ma aha, laakiin waxaad ogaataa fidmadu meel yar bay ka kacdaa, hadhowna waa kugu ballaadhataa. Yaadan taariikhda gelin, yaadan taariikhda gelin, meel lagaa soo galay xitaa garan maysid. Markaad nafsi gurato, wallaahi meel lagaa soo galay inaadan garanin. Kuma dhahay gabooyaa ku qarxinaya, kuma lihi annaga ku xasuuqayna, laakiin ilaahay cadhadiisa inay wax xun kugu dhacaan baa laga yaabaa. Ilaahay ma jecda qof walaalkiisa dulmi ku daya. Marka dulmi haddii aad qof walaalkaaga ku daydo, wallaahi meel lagaa soo galay inaadan gelin, inaadan garanayn. Marka dowlad jirta haddaad tiidiin, waxa weliba wax yar uga xishoonayaa waxay tahay. Wallaahi wax kale ma aha, wallaahi wax kale ma aha. Anigu waan hadlaa, waadi aragteen, waadi aragteen, wallaahi waan hadlaa. Waxaan wax yar uga xishoonayaa waxay tahay. Gabdho badan ayaa isaaqna saaxiibnahay, wiilal badan oo isaaqan saaxiib nahay, iyagana wallahi waan la hadlay. Waxaan ku yidhi nasab ma tiidin, wallahi bilaa nasab ma tiidin. Markaasina oo shukri ah maxaa dhacay, waxaan ku yidhi dadkiina waa nagu kaceen oo dadkaygiiba hadda inay laayaan rabaan. Markaasina dowlada anagu Mareykan baan kula joognaa, waxaan kula qabanaa. Dadkaas waa dad jaahiliina, waa dad aan waxba waru haynin, waa dhaqan aanaan garanayn baa ku xidhan. Warniyo dadkiini Mareykanka jooga waybayna kula yaaban yihiin, adiguna ma isla yaabtid oo xishootida. Nio xishooda ilbaxa, badownimada ka ilbaxa. Nio ree magaal iska dhigayso, naga tiifiyada inaga daawanay khatarta aad u eeg tiidiin. Ilaalinimo oga, wallaahi badownimada iska daaya. Dadkan waa dad kula mid ah oo kula dhaq. Sagaal bilood aad ku dhalatay, sagaal bilood ku dhashay, fadligaa dheertahay maxay tahay? Ii sheeg bal, natiin waxa dheertahay malaha, bal anii firina gabooyaanahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Bal isoo fiiri, fadligaadi dheertahay, waxaad idheertahay malaha. Runta hala isku sheego, ani maxaad dheertay maanta? Natin waxaad dheertay malaha. Haye ma calaamad qabiil igu sheegisa igu taalo, waa may afkaygan kaaga sheegaya. Marka badownimada iska daaya, badownimada lafta iyo dhuuxa inaga gashee. Qabiilka lagu sheegaya waa badownimo, ilbaxnimo maahe. Ilaahay ba aayaadkiisa kugu leh, isku kartaa iskugu faanina. Marka dareenkaaga lahow, aqligaaga lahow, qabiil wuxuu kuu taraya malaha. Qabiil dadkaaga iyo dalkaagu gubaa. Ayar fadhi cagadhigo, shicibka boodboodayo, naagaha boodboodayo fadhiya. Aniga taariikhda waa la isiiyaa, laakiin kama hadlo. Haddii aan hadlo, wallaahi billaahi afka iskuma qabanaya, sida durdurkii baan u qarxaya. Wallaahi billaahi taariikhda fuulana waan haya, a iswear to God. Haddaan hadlo, wallaahi billaahina lagu kala guuri. Waxaan leeyahay ammaan hayni laga helo Soomaaliland, ammaan hayni laga helo wax kale inima lihi, ammaan hayni laga. Aniga mana cabsado, mana baqo, Alla subxaana qaadiraan ka baqaa. Waxaan ogahay naag inaynay waxna i yeelin, ninna waxba i yeelin. Calan baa hoos taaganahay, ama American woman, Soomaalina waanahay. Taasaan ku faanaya, no one oo wax yeeli kara dhul xorriyadan jooga. Cid aan ka baqanaya malaha, xishmad iyo xishood ayaynu kala mudannahay. Dadkayaga ha la ammaansiyo. Taasaa iga waana ah, taasaa iga walaaltinimo ah. Mana caayo, mana aflagaadaynayo, wanaag iyo walaaltinimo ayaan raadinayaa. Sababtay tahay daami maadaamay soo cabatoy dhaheen annaga dadkayaga waan ka adagnahe, ammaan hayni laga helo. Taasaan ku socdaa. Ma rabi marka inaan iyaga balaayo u horseego, waxaan rabaa inaan u horseego wax wanaag ah, wanaag inaan u horseegaan rabaa, oo iyaguna ay wanaagga arkaan. Marka waxaan leeyahay daami ha la amaasiyo. Kuwa iiga mudan inay ka hadlaan baa jirto, laakiin shalmada dhalaashanaya anaa ina hebal ah waxaad tahay malaha. Natinaa tahay maadaama oodan dadkaaga u kacayn, oodan ka hadlaynin. Ani hadalkayga inuu ku dhibo ayaa laga yaabaa, laakiin doqon baa tahay, doqon baa tahay. Runtaa kuu sheegaya, waan inay aqaana qudqud iyo lamba inay aqaana. Faamiladiina inta degin, intaa tihiin, waa aqaanaa. Dad badan oo gabooya oo meel walba degan ayaa aqaana, oo dadkoogu degan yihiin xaafadaas. Ardadkiina u kaca wadariskaaga iyo guriga ku xigo waa walaalka, gabooya waa walaalka.
Soomaali waa mid waa sidaan hore u sheegay markaa Soomaali diidnimada ha la iska daayo. Hadda Soomaali layne waxayn lahaa Soomaaliya diideen oo Soomaali diid bay ini lahaayeen. Laakiin ani Soomaali diid ini ma dhahaayo. Waxaan ini leeyahay shicibka ini hoos taagan ammaan ha iniga helo. Haddaad Soomaali diid tihiin iyo haddaydaan hayn ani hawl ii taala maaha. Laakiin shicibkaasi ammaan ha iniga helo. Sohadal fiican maaha. Wargari allay taqaanaay ammaan ha iniga helo. أمان عد هين اللي جهله ما أفلقات دا ما عيبة ما حمام با أمان هين اللي جهله واتارنت وحيت هاي إن أمان اللي جهله ضد بدنو يقدر أو كهل الحابة ترى لكن مغربي دمير كوج يدد حمدو ضد إنا يعيشه أنا قبل ضد